Isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Moomin uu weheliyo kormeerka Wasaaradda Deegaanka, ayaa maanta howlo shaqo dib u habeyn ah ka sameeyay beerta kobcinta dhirta ee ku taalla deegaanka Camuud. Ugu horreyn, waxaa goobtaasi ka hadlay kormeerka Wasaaradda Deegaanka ee Gobolka Awdal Carab, waxaana uu sheegay inaan maanta wejigii labaad ee beertii qaranka ee Wasaaradda Deegaanku ay mas'uulka ka ahayd ee Camuud inaan wejigii labaad bilowno uu maanta ku guuleysto isku-duwuhu khayr Allah siiye inuu maanta wejigii labaad aan bilowno. Maanta waan ku hawl jirnaa aad iyo aad ugu mahad celinayna isku-duwaha gobolka oo ku dhiiraday inuu hantida qaranka ilaaliyo. Qof kasta oo mas'uul ah oo qaranka u shaqeynayana waxa waajib ku ah inuu si daacad ah u guto shaqadiisa. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan agagaarka beerta dowladda oo dhankiisa hadlay ayaa ka mahadnaqay dadaalada ay ku jirto Wasaaradda Deegaanka ee dib u habeynta lagu sameynayo beerta dowladda ayaa waxa uu yidhi beertani iskarogooyinka in badan wax ka guri jiray iminka waxqabadkeega aad baa loo hagaajiyey. Isku-duwahan iminku aad buu u fiican yahay, waxqabadkeegu si fiican buu imika dadaal badan u geliyey, agafyada u soo geliyey, u baabi'iyey wixii dhibteedii hore yuu masaxay. Imika haddii aan la idhaaho waxay noqonaysaa beer biyo haddii laga shaqaysto, haddii aan la idhaaho si fiican cid walba anfacaysa, qaranka anfacaysa, dadweynaha anfacaysa, gobolka Awdal oo dhan anfacaysa wixii jooga ee lagu beeray haddii aan la idhaaho. Gabagabadii, isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Moomin ayaa sheegay in marka uu dhammaado hagaajinta wejiga labaad ee dib u habeynta beerta dowladda ay xayndaab lagu sameyn doono beerta, islamarkaana bulshada ugu baaqay in xil la iska saaro sidii loo ilaashan lahaa. Ayaa waxa uu yidhi inaanu bilowno fayskii labaad ee aan ka qabanaynay, shaqadii labaad aan ka qabanno beerta kobcinta dhirta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Gobolka Awdal, gaar ahaan ku taalla deegaanka Camuud ee jaarka la jaamacadda Camuud aynu joogno imika. Saad arkaysaan runtii insha Allah horey waxaan uga qabanay inaynu ka soo xidhnay iskarogooyinkii. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan dhulkii jeexjeexiyadii aan isku sinno oo buuxino. Insha Allah faystriga waxaan rajaynaynaa inaan xayndaab ku xidhno. Maantana waxaa ku jira 2 cagaf ayaan insha Allah soo kaxaynay. Saad la socotaan khayr Allah siiyo, waxaan ka wada soconnaa hawsha oo u gacan siiyey wasiirka Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Runtiina aan maxay hayday maanta hawshaas ay qabsoonto lana aaso environmental restoration anagoo sameynno dib u soo celinayna deegaanka sidiisina ku soo celinno doonayna duminana laaga halka ka jeexmay eedar la kaysanay cagafyadii gali waayeen. iyaan rajaynayna inay phase 2 noo noqoto, phase 3 insha Allah inay xayndaab noqoto iyaan rajaynayaa. insha Allah waanu ku dadaalaynaa wixii karaanka iyaga ah ee dhammaan qaranka. insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shacabweynaha ku nool gobolka Awdalna ay insha Allah iyaguna bal ilaalinta waan sida qaranka kulba wasaaraddu kulba meeshii macquula hadday beerta tahay, hadday seeraha dawladda beerta magaalada dhexdeeda tahay, hadday ay dhulkii Ridge-Land-kii tahay. wasaaraddu hawlahaas ay ku guda jirtaa mar walba inay dadku u dhagan nuglaadaan ayna la socdaan kulli ilaalinta danta qaranka. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.